الله أنا حريستي وجيت ككل أن كان تعسية ذا يا هامد لوجود عين يي هذا نالية يقولي بس هو كلي دتك كلي أكو جيريو ذي قرحي دوانها أن كان دعي مجال ذا كسمايو هل كاسي وضد بدن أكو جيريو ذين كل أن كيا وحى كسوق قيب كلي قيبها كلا دوان يبلش ذا فنانين أبوان عيارتوي يقولي بس هو كلي قيبها كلا دوان صحافة ذا هوان يي وحجرد inta kulan kaasi socday ayaa halkaasii waxaa lagu soo bandhigay taariikh nololeedkii Allah uu naxariistay hodanaalay iyo waliba sidoo kale dadkii halkaasii ku geeriyooday ayadoo dadka halkaasii isku yimid wajiyo laga dheehanayay murugo iyo waliba inay ku xun yihiin geerida naxariista leh ee ku timid hodan iyo waliba sayigeeda iyo dadkii kale halkaasii ku geeriyooday dadkii halkaasii ka hadlay oo isku jiray qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay ka sheekeyeen taariikh nololeedkii hodan ayadoona ehelada iyo waliba qaraawada hodan halkaasii ay ka sheegeen inay gabadhooda ahayd wadaniyad oo aadna u naxariis badan sidoo kalena kaalmeey jirtay ama caawi jirtay bulshada danyarta ay ku nool dalka Soomaaliya. Qofka dhintay ee gacan ka xaq dareen dishay isagu ma dhiman, wuu nool yahay, naftu marubay bixila sidana qadarayd, wuuna liibaanay. Marka hodan waa qof markay ku aragto ku dhagaysan sidii psychologist markay ku dhagaysatay warka kaa aruurisana waxay ku weydiin waddankii maxaad u qabatay, goormaad ku soo noqon, maxaa qurbaha ku dhigay. Marka waa qayb ka mid a inay dadka ku dhiirigeliso in lagu soo laabto, inay u hiilisay oo ay isu taagtay wanaagga Soomaalidu ay leedahay, quruxda dalkeedu uu leeyahay, qiimaha aynu leenahay oo isu qurux badan oon qofna uusan u samayn karin ay u samaysay, iyadoo ku dhex jirtana laga soo qabtay oo dadcadu Soomaali waxay ka soo qabteen. Allah uu naxariistay hodan waxay ka mid ahayd dhalinyarada da'yarta ee ku kortay qurbaha, sidoo kale dalka ku laabatay, waxaana dadkii halkan kasoo qayb galay ay sheegeen inay ahayd wadaniyad inta badan soo bandhigaysay muuqaal wanaagsanna kusoo bandhigaysay dalka markay ku laabatay kadib, taasoo warbaahinta caalamka oo inta badan ay sheegeen dalka Soomaaliland ka sheegaan inuu ahayn dad nabad ah, balse hodan ayaa qaadatay fikirkaasi ka duwan. Allah naxariistay hodan waxay ahayd qof jecel in wanaagga ay ka hadasho mar walba. Waddankeena dhibaata ka jira, laakiin dhibaatadaas iyo waxaasoo dhan oo Soomaali soo maray in ay weji ka gadisan ay dadka u sheegto. Soomaali waxaa loo garanayaa ama waxaa loo garanayaa dagaal ama qarax. Hodanna waxay tustay a different view, positive view, tustay to the point where markaa rabtay inaad tustid ahladaada iyo walaalahaada, markaa rabtay inaad tustid wax fiican oo Soomaali waxaa tusi lahayd hodan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Soomaali waxay u bilowday oo ahayd inay ka dagaalanto qayqaybsanaan magaalo walba ay magaaladeeda ahayd, meel walba iyadoo ku kalsoon ay Soomaalida ay bandhigaysay waxay ku wanaagsan yihiin, in jiilalka soo socda ay ka sii wadaan halkaas. Gabadh aad iyo aad u asturan bay ahayd, aad u hawlkar ah, jecel dadkeeda iyo dalkeeda, mar walbana ka bixisa bicture fiican iyadoo dhibaatooyin fara badan jiraan, mar walba ka eegta xagga wanaagga, wanaagga ka fiirisa oo aan ahayn keliya dhibaatada aan keliya dhinaceeda fiirin. Waxay ahayd hodan qof jecel inay caawiso dadka danyarta ah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo halkan hal kelmad ka idhaahdo oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee hodan followerskeeda ahaa, don't give up. I know certainly I won't give up because dalkeena, to be honest, cadow badan buu leeyahay. Aynu tusno inaynu gamacaha isqabsano, aan tusno all the positive sides in our country, inshaallah. Runtiina waxay ahanatay qalbiyada ummadba dad badan oo Soomaaliyeed oo dhammaanteen ku jirno. Hodan Soomaalida iyo dadka oo dhan bay tustay siday Soomaalidu ugu caan tahay war bay naga saartay oo peace bayna soo gelisay. Hodan innagoon ogeyn oo waalidiin oo badan baa dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurbaha meel walba ay joogaan waxay ahayd gabar rushaysa ama waraabisa information siisa qulubta jiilka soo kacaya. Dhammaantiin waad mahadsantiin sida quruxda badan uga soo qayb gasheen. Allah uu naxariistay hodan ayaa waxaa lagu tiriyaa inay ka mid ahayd dadka faranku tiriska ah ee ku koray qurbaha, kadibna go'aansaday inay dib ugu laabtaan dalka si ay ula qaybsadaan nolosha dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa.
ayadoo xusid mudan in hodan ay ahayd hooyo laba caruur ah ifka kaga tagtay. Cabdirashid Maxamed Nuur Cabdirashkiin, Fersal TV, London.